gudoomiyaha maamulka gobolka shabeellada dhexe oo uu weheliyo gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolkaasi iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku baxay dad walaalaha oo shaqaaqada ku dhex martay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka shabeellada dhexe iyagoo kulamo la qaatay odayaasha dhaqanka waxgaradka iyo bulshada deegaanada shaqaaqaduhu ay ka dhaceen waxaana mas-uuliyiintan ay ku guuleysteen kadib kulan ay la qaateen waxgaradka deegaanka in la soo afjaro waxyaabihii dhaliyay shaqaaqadahaasi oo inta badan salka ku hayay murun dhanka dhulka la xiriiray gabagabadii kulanka ayaa waxaa qaar ka mid ah dadka deegaanku ay la hadleen warbaahinta iyagoo sheegay inay ka tanaasuleen waxyaabihii sababay isku dhac dadka walaalaha halkaasi wada degaa waxaan maanta soo gabagabaynay howlo nabadeed oo baryahan ka socday deegaano badan oo hoostaga degmada Balcad sida deegaanka Lebiga xaanshuuley fidadiir warcadyo iyo caradaran deegaanadaas dhammaan waa deegaano hoostaga degmada Balcad maanta waxaa ka dhacday shaqaaqo yar oo isku dhac yara ayadana waa soo gabagabayna si sharaf iyo karaamo iyo walaaltinimo leh ay ku dhammaatay waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walba ay joogtaba inaan u sheego shaqaaqadii ka jirtay deegaankan 5 bilood ee yareed wax fudud ay ahayd alxamdulilaah biriga inay dhammaatay halkan madaxdaynin ugu soo booqatay isfaham darradii ku jirtay dhexdaynin ay maanta halkan ugu soo gabagabeeyey gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka shabeellada dhexe Qaasim Cumar ayaa isaguna waxa uu bogaadiyey dadaalka dhinaca nabadda soo galay deegaanka Balcad qof walba oo gudoomiye degmahan oo qof deegaanka dhabarka kasoo taabto macnaheeda ma aha in la isdilo gudoomiye waaxeedyada deegaanka ka wada shaqeeya waxaa kula dardaarmaynaa inay isla wada noolaadaan maadaama waa dad wada dhashay ehel ah iskula noolaadaan waxay meesha ka helayaan laakiin deegaanka sharcigiisa iyo nidaamkiisa oo mara meesha u jiro hadday yaqshiid tahay inuu yaqshiid noqdo hadday daynila tahay inuu daynila noqdo hadday Balcad tahay inuu Balcad noqdo hadday Hilwaan tahay inuu Hilwaan noqdo ugu dambeyntii gudoomiyaha maamulka gobolka shabeellada dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa waxa ugu baaqay dadka deegaanka in nabadda ay ka wada shaqeeyaan isagoona fariin u diray dhinacyada diritu dhex martay dadku waa isla hal dad dadkuna maaragtay deegaankan ayaa ka dhexeeya deegaanka haddii uu ka dhexeeyo waxaan rabnaa ganacsiga yimid iyo dhulku qiimaha uu yeeshay dadku inay si caqliyan iyo si degan ay dadku maaragtay u wajahaan ganacsatada waxaan ka rabnaa iyo dadka goofleyaasha waxaan ka rabnaa inay ayagana tixgeliyaan maamulada qof waliba goofkeeda meesha uu ku yaallo degmada uu ka tirsan yahay inay kala timaado dokumenta caddeyhaya inay maaragtay dhulkeeda in looga shaqeeyo cadya oo waadaxya degmadii markaa ku xadgudubto ee ku qabsato waxay haysataa dokumenti dokumentiga degmadaas ay bixisay ama dokumentiga gobolka uu bixiyey gobolka kale kuma xadgudbi karin degmada kalena kuma xadgudbi karto waxaan rabnaa marka inay dokumentiga ka soo jartaan degmada ay hoos tagaan gooflahaas uu leeyahay goofkiisa degmada uu hoos tago wuu yaqaanaa kama qarsoono inuu dokumentigiisa la yimaado asoo dokumentigiisa haysta haddii qofkii dhibaato uga timaado degmada kaleento waddo loo maray leeda iyo meel maarta looga hortago Cali Cabdulqaadir Cali warbaahinta qaranka Soomaaliyeed Muqdisho